بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم، ولا الله سمر يدميل التوكتان بإله سبحانه وتعالى ذكوان ما يرو عدي لما نبكى الله كقاضي عدي دن لأله ووفيه انت باهن الله ديقو انت بكت الله بوكسيه انت لما الله ونحريستو واردين تان الله ونحريستو أنقر الله نوغد ونحريستو دل كيني إله سبحانه وتعالى نوبد بهديو een maanta waxaan ku bilaabayaa dhowr qodob baan ka hadlayaa marka ugu horeysa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun een ilaahi subhanahu wa ta'ala huwa naxariisto xildhibaan maxamuud maxamed umar kulow een xildhibaanka oo ahaa xildhibaankii dhawaan lagu doortay magaalada kismaayo een waxaa laga helay meydkiisa nairobi sida la xaqiijiyay ninkaasi wuxuu ka horyimi aragtidii iyo afkaartii madoobe iyo uhuru ay wateen ee ahayd in jaajuus la noqdo oo kenya waxay rabto la qaato oo intelligence-gu uu tababar siiyo oo ma garanaysaa afkaartaas iyo aragtidaas iyo caqliyadaas lagu shaqeeyo dalka lagu burburiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto eelkiisa iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo ummadda soomaaliyeedna ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo intaad jaajuus noqon lahayd inaad dhimatid oo akhira adoo nadiifa aadid oo dembi lagaa galo oo dembiga lagaa rogto ayaa ka khayroon xildhibaanada ku yaacaya nairobi oo tirada badan oo la ii sheegayo inay yaacayaan oo laga daabulayo waddanka ama jaajuus baad noqonaysaa xoogaha lacagana waad qaadanaysaa dalkaagaad gadanaysaa ama waad dhimanaysaa marka ha aadin fadlan ha aadin dowladda hadda jirta oo nidaamka law orderka ama law enforcementiga nisa khaasatan waa inay hawshan ay aad iyo aad wax uga qabataa xildhibaanada u yaacaya nairobi waa in kulligood la wada calaamadiyaa waa in hadhow su-aal iyo jawaab ay u taallaa waa in interview u yahlaa waa inaan loo ogolaan inay intay iska yaacaan oo tababar ku soo qaataan intelligence-gu uu soo tababaro ama secret service-ka kenya uu soo tababaro oo wixii la rabo lagu soo shubto inay soo laabtaan arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay axmed madoobe waa dilaa dilaa xun wey qof alla qofkii aragtidiisa ka hor yimaada waa dhimanayaa haddii uusan ka cararin waa inuu dhintaa qofkii ugu dambeeyey maaha qofkii ugu horreeyey waa qofkii ugu dambeeyey oo lagu tuhmo axmed madoobe inuu ka dambeeyey dilkiisa waa musiibo qaran wey ninkaasi musiibo qaran wey dhulkii iyo dadkiiba waa aafeeyey dadkii iyo dalkiiba waa aafeeyey waa qof ilaahay subxaanahu watacaala inuu ummadda ka qabto ilaahay subxaanahu watacala aan weydiisanayno qadiyadaas marka intaasaan ka odhanayaa xildhibaanada ku xeraysa nairobi ha la ogaado waa jawaasiis ninkii taladaas diidana ha la ogaado ama waa dhimanaya ama dhibaataa ku dhacaysa ninka allah u naxariisto beeshii uu ka soo jeeday waxaan kula talinayaa inaysan axmed madoobe taa ku sii dayn inaan haba yaraatee lagu sii dayn in kursigaas ninkaas dhintay uu eedo axmed madoobe uu eedo ma garanaysaa oo dhib badan uu kala kulmo arrintaas ayaan kula talinayaa garowe shir baa kolley hadda loo fadhiyaa ninkii odaga ahaay oo shalay la siiyey ultimatumka ultimatum waxaa la yidhaahdaa ama ama hadalka intay iska daysid hoolka ma noo furtay mise waa diiday hoolka doorashada ma noo furtay mise waa diiday ergadii iyo murashaxiintii ku tartami lahaa iyo isimadii iyo cuqaashiiyo nabadoonnadii iyo ciidankoodii intiioo isla socotaa garow wada joogta hadda u yeertay odayaashii oo hadday la fadhiyaan wixii ka soo baxana waa idiinsoo sheegi doonaa insha allahu tacaala shalay wuxuu shirka waa lagu kala tegey caawana haddii uusan caqligu shaqeyn kolle caqli badan kuma ogeyn siciidaniye aragtidiisu waxay ku kooban tahay intee kursi baan heli karaa oo aan boobi karaa oo aan la aadi karaa xamar si aan cod uga helo si aan cod uga helo intaasay ku kooban tahay laakiin dadka uu gurayo oo uruurinayo in badanoo ka midii hurdada waa ka kacayaan haddana qaar badan baa soo jeeda kuna la go'imayaan waana ogyihiin siciidan iyo puntland oo dad ehel iyo tol iyo ilmaadeera nin maamuli waaye inuusan soomaali oo dhan oo wax kala tirsanaysa oo indhaha isku soo haysa oo saa isugu soo jeeda uusan isku wadi karin caqliyaddii iyo dulqaadkeediina uusan lahayn waa ogyihiin inuusan u adkaysan karin bannaanka villa soomaaliya oo mudaharaad lala taagan yahay
waa ogtihiin iyo ciidanka badbaado qaran oo meelaha marmaraya badbaado qaran ciidanka qaran dumis oo soo dhoobtay madaxtooyada agteeda inuu safadhihi karin waa la ogyahay iyaguna waa ogyihiin marka inaan cod lagu khasaarinayn deni waa layska ogyahay laakiin bal aan ogaana wixii ka soo baxa waxaanse ku ammaanayaa beesha reer mudug isku duubnaanta iyo wadajirka awooddaasay leedahay isku duubnaanta iyo wadajirku waxaan hambalyeynayaa nabadoonadii cuqaasha reer garowe oo qado sharafa u sameeyey cuqaasha iyo isimada ama islaanka reer mudug u sameeyey qado sharaf aad baan usoo dhaweynayaa qadada ku xigta ayay ka fogaan gaalkacyana ha ka dhacdo boqorkiina ha loo yeero arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah midnimada iyo wada socodka bulshada iyo beesha halkaa degtaa waa muhiim aad bay muhiim u tahay wadajirku wuxuu keenaa inaad wax iska dhicisaan inaad waxaydnaa rabin diidaan waxaad rabtaan qaadataan waxaan idiin qalmin oon idiin cuntamin inaadnan yeelin inaan dalka soomaaliya magiciina lagula diririn waxay ka imaan kartaa idinkoo midooba saddexda oday waxaan ugu baaqayaa inay wada qadeeyaan oo ay magaraysaa shiraan oo tashadaan oo ay go-aamo iyo talooyin wada yeeshaan dan u ah soomaali waxaan ogahay saddexduba inay jecel yihiin soomaalinimo iyo soomaaliya inay dhisanto laakiin waxaa lagu matalaa soomaali diid baa lagu matalaa oo siyaasiyiinta iyaga dalkooda degaankooda xukumaa dalka soomaaliya inuu dal madax bannaan noqdo oo soomaaliya israacdo siyaasad ka soo horjeeday ku dhaqmaan ama ay ku socdaan intaasaan odhanaya gaalkacyo waxaa ka jira xiisad waxaan arkaynaa ciidamo lasoo dhoobay magaalada oo leeyahay kuraasta waa in la furaa anigu kuraasta in la furaan qabaa waana ku taageersanahay ciddii arrintaa rabta laakiin waxaan kasoo horjeedaa violence waxaan kasoo horjeedaa gacanka hadal iyo ciidan arrintaas reer mudug waa ka koreen inay ka kobcaan oo ka koraan oo maskaxdooda ay ka baxdaan la rabaa ayaamahaasi waa lasoo dhaafay ayaamihii mooryaanaynta iyo qoryo wadashada iyo magaraynaysaa dadka in la laayo ayaamo horay ahaayeen looma baahna sharafna maaha karaamana maaha madaxweynuhu hadduu magaalada joogana madaxweyne qoorqoor in la yidhaahdo madaxweynihii baan ku hareereysanahay askari hadlayaan arkay hole waa ku hareereysanahay waa soo qabanayna mujrimkii waa dhaqan xumo waa akhlaaq xumo waa amni xumo waa caqli xumo oo waxaan la garanayn dhaqan maaha askarigaas hadalkaa ku hadlay mas-uulna maaha nin mas-uuliyad qaadi karana maaha nin wax garanayana maaha aragtida noocaasina waa inaysa shaqayn waxaan idan xasuusinayaa adeer doorashadu waa dadban tahay boob boosaaso fiiri iyo waxa ka dhacay you think reer boosaaso inay raalli ka yihiin mise waa wada caraysan yihiin sidiinoo kale laakiin nabadday xeeriyeen waa ku ammaanaynaa annagoo ka xun kuraastii inala ka boobay haddana waa ammaanaynaa inaan xabadi ka dhicin adeer kursi waa leelaa ninka ku fariisanayaana adiga waxba ku tari maya isagaa wax istaraya waxba kaama khusayaane tartiibso dalka yaan xabad la gelin amniga iyo ammaanku waa ka muhiimsan yahay waxaa arrintaas aada ugu ceebaysan rooble iyo cabdikariin guuleed oo alqabyaale iyo dad aan socon karin dabada ka riixaya kursigaa lagu tartamo i believe in laga adkaanayo alqabyaala i believe inuu odow waa dhaamo isaguna buuq miran buu ahaa laakiin waa dhaama kaa waa ka fiican yahay waana ka aragti fiican yahay i believe in la furo kuraasta o dhan saddexda kursiba la furo qofkii calafkiisu galo madaxweynuhu uu sii daayo madaxweynuh waxaan kula talinayaa sii daa kuraasta fur sidii ubax taaliil looga adkaaday ha looga adkaado ciddii laga adkaanayo sidii kuwii adkaaday ay ugu adkaadeen ha ugu adkaadeen si dah furan oo ma garanaysaa ay iyagu kambayn iyo ku kala galeen ha lagu tartamo laakiin yaan dagaal ka dhicin intaas waxaan iyadana ka oranayaa qadiyadaas laakiin dagaal yuu dhicin dadka qoryaha la wareegaya mas-uuliyaddiina garta qori hal maaha kursigana qorigaas xabad xataa u gadi maayaan iyo baasiin midna walla iga tahay maanta idinku dambaysa markii la doorto baa idinku dambaysa
shaqadiisu wadanaya shan sano maqnaa kii hadda ku fadhiyey ama tii ku fadhiday maxay idinku maqnaayeen oo idin dhex maray waxba marka jaranjarahan noqon adigu dadka laaya oo dhiigga leh hadda ka hor nin reer mudug oo odaya yaa waxaa la nin reer nin baa caayay dhalinyaraah oo mooryaana baa caayay odaga aada buu carooday nin sheikhu ahaa oday oo caaqila wuu carooday marka mid kaloo meesha taagnaaba wuxuu ku yidhi war maxaa odaga u caayaysaa markaasuu yihi maxaa u qaadi kartaa maxaa u qaadi kartaa suu inta qori qaatay buu lix ku dhuftay oo yidhi waxaasaan u qaadi karaa ninkii dhimay rabay odaga caayayay sheikha caayayay sheikhii baa wuxuu yidhi hadal baa laga sheegay marka sheikhii hadalkii baan idin dareensiinayaa intiini wuxuu yidhi ilaahow wax annagana ciilka naga bi'iya cadaabka ilaahayna naga xigsada hanoo waaye ilaah hanoo waaye wuxuu ku faraxsan yahay ninkan isaga inuu ciilkii ka bi'iyey oo ninka u ciishaysanaa dilay wuxuu kaloo ku faraxsan yahay inuusan isagu naarta gelayn ee kii wax dilay uu yahay wax naarta gelaya ninkii ninka dilay isagay ku soo aruurtay marka adiga qoriga la ordayo le waxbaan soo qabanaya waxbaan dilaya adar maxaa u dilaysaa cadaabkana adaa ka xigsanaya kursigiisiina isaga qaadanaya adiga waxgee kaga jirtaa xisaabta markii kursiga la doorto kadib meelna qodobkaasna intaasan ka oranaya qodobka igu dambeeya waxaa la ii sheegay maanta aan arkay meelaha baraha bulshadan ku arkay war umahayo madaxweynaha dowladda federaalka ah farmaajo inuu gaaray lixdan sano hambalyo waa kugu hambalyeynayaa inaad ilaahay subxaana watacaala kugu manaystay lixdan sannadood intaa inaad ka yartahay baan u qabay laakiin waa dhaweyd baan ogaaday inaad lixdankii madaxa la gashay marka hambalyo ilaahay subxaana watacaala intii kusoo dhaaftayna dembigii kaa dhacay ha kaa dhaafo inta kuwa hartay inaa ha kaa xifdiyo dunuubta iyo macaasida khayr badan baa idiin rajaynayaa wallahu subxaana watacala aclam wasala allahu wasalam calaa sayidina maxamedi wala saxbihi wasalam wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.